سيدة صوتة صوماليا تاريخ دي لويقاني مملكة بنتلان يدولة بنتلان وحرمنا إن الشعب كاس تاريخ دي سايسن كسو علين ماشي لويقاني وحرمنا سيدة هرمودو هانجرين هرمودو هذا نرمى وصعدة دولة ديسكي Somalia, Somali Bali. So, Kalasar Lamo Niki Kalasar Niki Sihonu Fekero. Haram now, I'll submit the girl away in a Nakota Asimat. وعاصمتها هذا هو أمنية بدن عاصمتها سوماليا لورنكرا وحرمنا إن لو جلادو إن كرتون قالها وحرمنا إن لو جلاد هي ده الدولة ده وحرمنا إن سمنار هذا لو جلادو وحرمنا إن مشاريع ده لو جلادو وحرمنا إن لو جلادو دولة فدرال كي سوماليا إن أي دقالة جلسو أو أي هرمر جلسو وحرمنا إن أي كفاءة جلسو تنبت جلية ده أي هاي ستو يدجنانشها إن وقفة جلسو لنا كوريتان كنا قالها يين النقطة ملتقها يمشى يسوق تجان تعب شعب كصوماليات يدولة الصوماليات يهيدا الصوماليات مرمنا لكن مرب نوع اللي يراد الدولة دم سوق اللي كرتوا مرب وما قلنته محاجرة هجام النما يهرمود نما سلاسي ما وحرمنا إن جرو أي هرمود نقطة حرمنا مربنا إن الجدال استأجت مرب وين الجدال استأجنين dalayra Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dawladda federaalka Soomaaliya inay ka helaan inay shaqo ka helaan ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan hawl gelino oo mushaar siino oo ay waxbarashada Puntland macna ku soo kordhiyaan laakiin waa la hor istaagay maxaa la hor taagay dalayrada hadda dalinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahayna wad fiicantiin markaan shaqo ay heli lahayn ma shaqadan ka hor istaageyna dalinyarada waa in loo ogolaado inay shaqeeyaan dawladoodu inay shaqo siiso waa in loo ogolaado ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay'ada amniga dhismaya waa in loo ogolaado dalinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas waa in loo ogolaado in ay qaybta ugu weyn ka noqdaan ayagu laakiin waa in laga hor istaagin sax maaha in dhalinyarada reer Puntland la yiraahdo ciidamada ka mid noqonaysaan macallimiin noqon maysaan shaqo la nisin maayo sax maaha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yiraahdo ma iman karo haddii la yiraahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state aha ee halkan iman lahaa ee deedna hay'adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tagaysid hadii la yiraahdo see mashaariicda loo geynaya ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa yaasa mas-uul ka noqonay lama aqbali karo waxaas waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro hal la kala saaro horumarka iyo siyaasadda waa in la kala saaraa isma yeelan karaan waxaa ka sii daran intaa waxaan ognahay xukuumadii sabajooga ahaa ee Soomaaliya waxaa la soo bilaabay arin la yiraahdo deyn cafis oo goodi dheer loo soo galay oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray oo intii ugu badnayd 6 bilood 7 bilood la soo dhaafay xukuumadana ay ka soo baxday oo ogtihiin in ka badan 12 sharci oo shuruucdii ugu adadka oo conditions ahaa in fara badan oo kamida iyo shuruudii lagu xiray ahaa ayaa xukuumadu soo sameystay baarlamaankeena labada aqalna ayo ku mahadsan ay mariyeen wixii kaloo dhanaan taqriiban 99 dhameeyney waxaa jira waxyaabo yar yar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqeynta dawladda federaalka iyo state-da wasaaradaha maaliyadda dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyadda way wada shaqeeyaan
marka laga reebo Puntland hadii deyn afiski ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 12aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saara adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso ka warama wada shaqeyn yar oo shir la isugu yimaado oo dawladda Puntland la waayay haday u fashilanta ka warama yaa mas'uul ka noqonaya shacabka Puntland mas'uul kama noqonayaan maamulka mas'uul ka noqonaya arintaas haday dhacdo waxay noqon doontaa arin taariikhda gasho taariikh madow abay noqonaysa wana lama hurane hagali wax ugu qabo wana lama hurane hagali wax ugu qabo antiye macan wa midan hoy laga orane helayo antiye macan wa midan hoy laga orane helayo waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland walaalahay isimada siyaasiinta aqoonyahanada civil society-ga waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og waxaan leeyahay ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto ma mudnidin in la yiraahdo deyn cafiskii waa la fashilmay yaa fashiliyey Puntland lama qaadan kara taas waxaan rabaa aan ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda walaalayaal arrimaha deyn cafisku siyaasad ma aha siyaasadda ka saara la shaqeeya dowladda federaalka aynu iska dulqaadno deyntaas ceebtaas ha soo jiidina calaf la'aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan arrintaasaa jirta waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay deyn cafiska arrimaha siyaasadda doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan soconno waa waxa loo baahan yahay laakiin hal shardi bay leedahay halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta islaamka haddii uu munkar jiro wax munkar ah haduu jiro munkarka in la suuliyo haday keenayso munkar ka weyn waxaa mamnuuca munkarka in la suuliyo waa in la iska daayo munkarkaas ha joog in odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caana maalay laakiin waa laga fiican yahay waxaa fiican in dadku isdoortaan oo si xor loo doorto waana meesha loo socdo laakiin ka warrama haday keenayso burburka Puntland sidii lagu soo caana maalay baa geedi caana la ah markaas waa in sidii lagu soo caana maalay lagu socdaa wax la wada ogol yahay lala yimaadaa haddii la guurayo meeshii laga guurayo waa in la isku waafaqsan yahay waa in dadku isla ogol yihiin waan soo dhaweynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan laakiin waxaan la isla ogolayn maya wax keenaya dagaal maya wax Puntland keen dhibaato u keenaya maya midna wayba jirtaaba sideedaba gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo dagaal laga rido waa khad axmar qof laga yeelayo ma jirto waa loo soo dhintay waa loo soo halgamay waa loo soo rafaaday dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay qaflo ku jireen wax fahmay siday ku noolaan lahaayeen tashaday arrin aan looga horeynin la yimid state-kaas saas ku dhismay laguma ciyaari karo lama duumin karo
halis lama gelin karo ma ogolaanayno mana yeelayna taas marka ama si nabadgelya oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro ama sidii horeyba u dhacday hadii lugta gorayadu heelada lug bay ku dayda hadii ay u gashana waa okay hadii kale dib ay ugala baxdaa sidii uu madaxweyne farole sameeyay hadii ay lugta u gali weyday qoladan dib ha ugala baxaa lugta yeenan gubin meeshaas lama ogol inay gubaan waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo waxaan ugu baanayaa in la iskaashado waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo hareeraha laga istaago Puntland nabadgelyadeeda deganaanshaheeda nolosheeda qalbiga inooga taala muhiim bay noo tahay cidna kuma mucaaradayno cidna kuma taageerayno siyaasadaas waa mar kale laakiin hadda nabadgelyada iyo isla socodka ayaa muhiim ah marka nabadgelyada ha la ilaaliyo taana intaasan ka dhihi lahaa lascaano iyo wixii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna dowladda soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa horey u cabirtay horey u sheegtay mowqifku waa sidii laakiin waxaan rabaa inaan sheego dowladdan federaalka waxay dowladu tahay from low caday ilaa iyo ras kambooni wixii intaa ka soo hooseeyey annaga naga hooseeya wixii ka dhaca waxaan leenahay faa'iido ma keenay calankan buluugay hargeysana calan buu u yahay laascaanoodna calan buu u yahay booramana calan buu u yahay berberana calan buu u yahay ayaguna ka yimid sidaa darteed bottom line-ka waxa waaye wiil soomaaliyeed in lau dhinto ma ogolin nabadgelyaan rabnaa in la wada hadlaan rabnaa in la heshiiyaan la rabnaa ama boorama ka socoto ama meel kale ka socoto waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho nabadgelyo wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhameeyo maamulka iyo dowladda somalilan waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada inay ka qaadaan waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelyada la ilaaliyo waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada kusoo caana baasheen laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyadii yaraha jucjuc galay dib u soo celiya nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado dadkuna walaalaha noqdaan siyaasaddana waa laga heshiinaa hal dowladaana nahay aynu taas rumaysnaano yaan la fogaanin waa la doogay yaan la dacaroon dadka isdhalay wada dhashay yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala juji yaanhala xishoodo waa la doogay yaan la dacaroon yaan la fogaanin yaan la isku fogaanin yaan shacabkeenna laynaan iska laynin waxaan beri qoomamayn doonaya inaan maanta ku dhaqaaqin taasna waxaan dhihi lahaa intaas ugu dambaystii waxaan ballan qaadaynaa in amnigan aan sii wadno waxaan ballan qaadaynaa inaan caasimadeenna quruxsanno wiilkii halkan ka hadlayay nabadoonkii walaalkii ahaa ee yidhi waxaan meeshaan ku geyn lahayn bal inaad baabuurta qoyaanka iyo biyihii iyo galaan nin cusub ma ihi waan ogahay godadka qodan waan ogahay biyaha ay ku jiraan anigu airportka intaan ka soo degay halkan ma imaan waan fahamsanahay taniyo aflow dadkii u buulaxoobay biyaha qashinka ku cabsiin jiraan ka mid ah marka wax badanaan uga soo joognay dhibaatadaas way jirtaa waxaan guddoomiyaha uu joogaa guddoomiye godkii la sheegay priority buu nooyahay meesha ugu horeysa ee la awdaayo godkaas inuu noqdo waay waan ka jawaabi doonaa tartiib tartiib laakiin horumarku nabadgelyadu la socdaa saan sheegnay
مر هذي كاران نبت قليا نقطي جمهورية نقطي هرمركو إيمانية أسرع إيمانية والسود جايا إنترلوكس كانوا إيمانيا وح والبو ينو هجاجي جاي نبت قليا ذا نكون دلنا هذه أتبدل ما تنتهي